kulankan oo daarnaa soo dhaweeyay isugu gureysa ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan wuxuu xafiiska maamulka gobolka ee Baladweyne kula qaatay xubnaha maamulka degmada Baladweyne ee kan gobolka Hiiraan ayadoo sidoo kale kulankan kooban ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid ah bulshada rayidka gobolka Hiiraan xubnaha bulshada rayidka iyo mas'uuliyiinta kale ee ka qaybgalay kulanka ayaa gudoomiyaha soo dhaweeyay ayaguna sheegay in la shaqeyn doonaan Cali Jeeti Cismaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dhawaan galka ayaa sheegay in uu si laba jibaar doono howlaha shaqo ee maamulka gobolka Hiiraan asigoo dhanka kale ku noocsaday howlaha guud ee dib u heshiisinta ee gobolka dagaalkii labaad ee adduunka wada hadal ku dhamaaday waxaan tabbilowday shida iska socdaa ee jireen waxaan diyaar u ahayni qof kasta iyo cid kasta xafiisani ka mas'uulaan inaan la fariisto waayo dadku markay wax ka dhaxeeyaan ay oo heshiis yihiin ayay wax wadaagi karaan haddaan dadku wax wadaagina wax horumar hoy iman karaya ma jiraan waxay saameynaysaa security-ga waxay saameynaysaa dhaqaalaha waxay saameynaysaa horumarka nabad darradu wax kastay saameynaysaa waxaan leeyahay marka ama ha noqoto heshiisku ma aha oo keliya abadan la isku sayray ama la isku riday kaliya maaha isriiraca siyaasadeed waxa laga heshiinayaa ku jiraa maxaan ku yiraahdaa faham darrada kaloo beelaha dhex taala ayaaba laga heshiinayaa ku jirtaa waxaan diyaar u ahay wax cid kasta ama reer Soomaaliya ha noqoto ama koox ha noqoto ama qof ha noqoto waxa laga heshiinayaa sumad gaar kuma yeelan inaan la fariisto ka dhagaysto maxaan ku uraaday halkeedana aan u dhagan uglaad qodobka labaad ee rabo inaan uga faa'iideysto arrinkaana wuxuu yahay adduunka xanuun ilaahay ha ka kaciye ajiib ayaa laga sheegayo ka jira oo dadku ku baaba'ayo waxaan leeyahay war hal kala cararo war hal kala fogaado waryaan mujtamac la isu keenin waryaan la isu salaamin adduunka intaasan ka maqlay وصح دي للعيد علونتا اي امام حانكو رعاف مات كالقول هادني اي نوع عاتها لكن وحان قبا وحكا سي مهم سنة جرا إلا كلا أردن لقوما بكسوني انا الله بريا لقو بكسوني كوح بكسيا وقال لي كحنون كاينانا وقال لي الله سبحانه وتعالى هنك بريينا إلا وحنون كانت أمدى أو أساقو أبو ريا أدونك كون ركض الغاضو qaasatan kuwa Soomaaliyeed ilaahay inuu ka badbaadiyo iyo kuwa muslimiinta waxaa inta ay dheer culimada Soomaaliyeed ee joogta gobolkan in loo istaago in quraan la akhriyo in alla la baryo soo ma jiri jirin markaan yaryareen ardada haddii bishoo kale madoobaato habeenka ardada la soo jifijiyo sooma oo mucjiso la arko habeenkana la wareegi jiro waxa madaxa lagu qaadi jiro war aaway mucjiso ka tan oo lagu dhimanayo qorax midooba taa banaankana lagu yaaci jiray ummadii baa raxan raxan u dhimanayse maxaa loo soo bixilay ilaahay loo bari ilaahay Cabdi Shakuur Maxamed Hassan Zab TV Baladweyne.